smillaah sheekadu waxaa inoo maraysay halkii ninkii iyagu xaggii ay isugu gacan qaadeenna aadna ugu mahadceliyey una sheegay inuu dib ugu gudi doono kisti yaraed u ugu deeqay wuxuu yimid isagii dhanka ayo asxaabtiisii kuwaasoo murug la taagan waxay sameeyeen garalla keliya isaga ka horsugaya ugu dambeyn waxaa yimid ninkii wuxuuna yimid isagoo intii lasoo siiyey wada goorti ee arkeenna aada ayay ugu rayaaqeen sababtoo ah rajadii yareed ay haysteen ayuu u rumeeyey wuxuu yidri muruga looma baahno ooinaana hadda galna aan shaqo bilaawnaa si aan boqortooyadeena u badbaadsan lahiin goortii ayeyna shaqadii ku bilaabeen dhammaantood isgarab siiyeen bilaabeenna beertan xumta la haleeyey ayadii macalaa dhulkeeda inay falaan caro rogaan caro cusubna ku shubaan sidaasna habuurka ay ugu beeraanqg gacanyarihii qasriga waxaa u yimid ninkii isaga uu dirsaday kaasoo usoo sahminayay waxaa jira intuu kasoo yaro degtay faraskii ayuu wuxuu ku yiri arin khatar ah ayaa kusoo socto qasriga haddii aasan wax laga qabanaynina dhammaanteena dhibaato ayaanagu dhici doonto xitaa boqoradeena halis ayay ku jirtaa boqoradiioo ninkii xumaa u qudbeynaya una sheegaya inau wax halis ah kusoo socon kuwaasi ee iyaga ku taallo daadkiina uu si xun u galay boqoradiiyo hadalka la rayaaqsan ayaa waxaa arg taagnaa oo meesha maqlayay isla gacanyarihii koowaad ee qasriga goortaas isagoo yaro xanaaqsan ku yidhi jooji beenta waxaad boqoradda u sheegaysid halis ayaa nagu soo wajahan boqoradeydiyay ninkaani been ayuu sheegayaa warbixintii ugu dambeysay ayaa waxay sheegaysaa in qasriga halis uu ku jiro boqoradii ay yara istaagta waxay tiri labadiina isqabqabsankiina waa nacay anigu isusoo xaliya hal warna igula imaada bartii ayaana ugu tagtay dhanka kaleete boqoradii ayadoo iska jiifta noqotayna bukaanjiif ayaa waxaa u soo galay gacanyarihii tuugga ahaa goortaas wuxuu raraadiyey sanduuqa dahabka ah kaasay lacagtoo idil ay ku aruursan tahay nasiib wanaag wuxuuba ka helay sariirta agtaedii wuuna soo bixiyey kaasoo ahaa sanduuq aad u dhalaal badan sidoo kaleetana dahab xoogani uu ku jiro goortii uu arkay ayuu aad u farxay waxaan usoo sawurmatay isagoo qasrigaani ka noqday madaax kaasoo ka ah weliba boqorka maamula goortaasa isagoo qaadanaya waxaa kusoo kacay boqoradii waxaana tiri tuugnimadana ayaa taqaanaa soomaaha tuugihow qaacinka ah maanta ayay kugu dhammaatay wuxuubala soo baxay sayftiisii afka safeysneed wuxuuna ku yiri waa hadaaba iisii noolaato arrinteeda dadkaoo idil u sheeg boqoradii inuu dilay inuu cafiyey iyo sidoo kaleetaina wax gaarsiiyey midnaba ma ogin oo sheekadeedii bartaas ayay inagu noogu qarsantay waxaa aqalkii soo galay boqorada adegtadeedii goortaasay raaraadisay una wacday wayna weyday qolkiioo idil ayeyna ka weysay iyadoo aad u murugsanaya waxaa u timid boqoradii waxaana tiri boqoradeedi boqoradii aqalka waan ka la ahay goortii ay maqashay ayay aada ugu naxda waxay tiray baxa dhammaan qasrigaoo idinna ka soo raadiya hooyaday hadda ha la ii keeno haddii kaleta idinka ayaa u maqan intii boqoraddii baadigoobkeeda lagu maqnaa gacanyarihii tuugga ahaa wuxuu soo gaaray ninkii shuftada ahaa ayuu u yimid wuxuuna ku soo tuuray hortiisa kiis yaroo daab ah kaasuu isaga soo qorsheeyay intii badanna uu la haray wuxuuna yidri dhaqaaliyaa ii jirtay waa kana haddaba qorshaha waa in isla caawa lagu dhaqaaqaa boqortooyadoo idin la caawa aan ku wareegnaa goortaasaa ninkii wuxuu soo qabsaday ciidankiisii wuxuuna yiri ha la soo baxo waxaan tegaynaa boqoradii xumeed qasrigay maamuleysay taasoo ahayd middii xumeeda aad ka kibirka badneyd isagoo aad u dhiirsan ayuu ciidankiisii soo qaatay waxaa meesha u yimid gacanyarihii wuxuuna yiri boqoradeydiie waa weyne boqoradii hooyadaada aheyd in welibana waan ka raadinay goortaasaa waxaaba soo galay askari ordayo kaasoo nayftuur xoogan wejigiisa ka muuqdo una eg qof aan war fiican wadin goortaasa wuxuu yidhi qasriga waxaa soo galay shuftadii ciidankeeda dhammaanna way ku hareersan yihiin halkaani boqoradii waxay u noqotay fulanwaa maadaamay ka nacsanayd ee maqnaanshaha hooyadeeda ninkii shuftada ahaa wuxuu usoo dhaa dhaca dhanka iyo qasriga wuxuu yidhi qof walba oo niga hor yirmaado dila oo kowka siiya goortaase waxay biloabeen ciidankii socodkoodii gudihiina ugu sii dhaadhaceen dhanka iyo qasriga qofkii kasoo horbaxaana waxay ahaayeen kuwo kurka seefta ka marsiinaya waxay soo galeen aqaladii waxaana u yimaadeen qoysaskii deganaa mid weliba waxay biloawday inay qaliso cabaatanto naftooduna ay ku baryotanto laakiin midd axumeed waxay tiri ugu dambeen waxaa la gaaro waqtigeeni ahahaha waan faraxsanahay anigu laakiin ma oga qofka ugu horeeyo laga bilaabi doono iyada inay ahayd ilaa amarku wuxuu ahaa qof walba oo naga hor yimaado keliya inay dilaan intay soo qabteen ayadii ayay bartii kurka ugu jareen halka kuwii kaleetana ee meeshii ay ka baxsadeen ayagoo naftooda ku aamintay carar dhanka kale ciidankii qasriga gudaha ku jira waxay bilaabeen feejignaantoodii sababtoo a waqhti walba ayaa lasoo weerari karaa ayagoo ku jira waxaa meeshii soo gala gacanyarihii xumaa isagoo ismaskiiminaya ayaa wuxuu yidi boqoradeedii ay badbaadi halis ayaan ku jirnaa waxyaabo noocaas oo kaleeta ah laakiin ninkii gacanyaraha ayaa wuxuu yidhi waxaan ahaa aaminin waa beenlow tug oo qaayin ah boqoradiioo hadalkiisa la yaaban kaliya inaka fikiraysa waxu sida tan ugu dhaqmayo ayuu hal mar wuxuu bilaabay inuu qaslo u yidhahdo haddaad aamini laheyd mar hore gacanyaraha egawarkiisa maanta waxaan kuguma dhici lahayn bartaana ayay boqortooyadiina xunta ah ku eg tahay ciidankii waxay bilaabeen inay gacanta isla galaan isa baabi'iyaan dhammaantooduna waxay ahaayeen kuwa seefta si xunskula dhacay laakiin in yar kadib ciidankii qasriga ebr ayaa laga dhigay maadaama iyagu ahaayeen kuwa aad u daalan muddana katanaa abaar xooganna ey ka jirtay ninkii shubtadaha ayaa wuxuu yiri isisoo dhiib ama haddii kale bartaan ayaan kurkaaga dhigaya gacanyaraheedii ayaa wuxuu ku yiri bax adiga meeshaan ka carar kuwaan aniga ayaa la jirirayo oo nag ka dhigaye tani waxay ahayd boqorad geysiyad ah maynan ahayn keliya mid kibir badan waxay la soo baxday seefteedii waxayna tiri kan aniga ayaa ka adag bartan ayaana kurkiisa dhigaya goortaase waxay bilowday inay aada ugula dagaalanto قارتي <applause> أيضا كده ما إذا أي باب إيسي وحي كسورك تأنا يقرع ذو ذين شفت هذاها آد أي وحوك بذيسي قارتا سيفتي كتورتي وحوكو على علي نفتي ذي بدبادي مردن بو الدنبي قسر قاق كمسان نقندونو لكن بقردي واحد جانس أهمي سنسينين برتي أي سوركي سنولكي كدوك تي واحد تري شفت حن ما أنت أيا نسوقة تنتي نين كينا بارتي أي واساقينا تي goortii hooshi dhan ee dhammaatay ninkii waxaa soo haray gacanyaraheedii tuugga ahaa kolkaasaa wuxuu yidri adigu anigoo ima dili karaysid waxaan ogahay hooyadaa meeshii ay joogto haddii aad nafteeda ii badbaadiso waa hubaal baan kuu sheegayaa boqoradii ayaa waxay tiri waa hubaal naftaadabaan kuu badbaadini doonaa ii sheeg hooyaday meeshii ay jirto kolkaasuu u sheegay boqoradiina gacanyaraheedii ku amartay inuu meesha uu sheegaya kasoo raadiyo ذا هو يادة دي إن يركديب وحي سكتبا بقردي وحا أقل كأسوة غلي هو يادة دي وانا بدقبتا تاسو أو ودقع إن أي اركتايا وحاتري وحا كان حنكا وسقاقا قا عينكا هوستيان كود حنولا غور وانتي انتي جلبا جبسد وحو وحادي وحا مرتاي أما قادي إنا دلدونين ديل دونين آنكو كلي يأي كميهي قسري توق <applause> وحا توقا دهبك إنتي بضنا aniga ayaa hayo oo maanan wada siinin labadii ayaa la soo xiray kuwaasoo koliy ooyin maahee wax kaleeto aanan haynin boqoradii waxay ku amartay intooda in loo dhaadhiciyo xabsi daayin ah qaladka ay sameeyeenna ciqaabtiisa ay mari doonaan keliya loogu ogkeyn doonin xabsi waxaa la gaaray suwixii waxay boqoradii iskugu wacday dhammaan dadka xaafadoo idil ayadoo u qudbeynayso waxay tiri qasriga iyagay boqortooyadeena waxay xigaartay guul sababtoo ah dadku waxay ahaayeen kuwo aaran noqda barwaaqo noqda baahidina ka baxa sheekadeeni ku saabsanayd boqorraddii kibirka badneyd bartaas ayay ku dhammaatay wasalaamu calaykum